safaaradda Mareykanka ayaa waday warqadaha ay soo saarayso ee la xiriira dhinaca Twitter-ka kuwa ay soo dhigayso ee ay kula talinayso madaxda Soomaalida, isla markaana ay ugu baaqayso in ay ka dhabeeyaan wadahadallada ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si dalka Soomaaliya doorasho uu aado. Warqad maanta ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga dalbaday inuu qabto shir loo dhan yahay islamarkaana ay ka qayb galaan dhinacyada islamarkaana xal loogu helo arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena safaaradda ayaa baaq waxay u dirtay madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo ay ugu baaqday in aysan la imaan karin shuruudo kale oo ay ku xirayaan wadahadallada dalka Soomaaliya. Baaqan ayaa waxa uu ku socday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe, madaxweynaha Galmudug Isteed Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hir Shabeelle iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdikariin Laftagareen. Arrintan cadaadiska lagu saarayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee ka imaanaya dhinaca safaaradda Mareykanka ayaa waxay u muuqataa hadda in dowladda Mareykanka ay doonayso in dalka Soomaaliya doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo, isla markaana dhinacyadu ay isku raacaan in ay ka wada gaaraan go'aamo rasmi ah qaabka doorashada dalka Soomaaliya u dhici lahaa loona dhammaystiri lahaa. Dowladda Mareykanka ayaa hore warqado waxay u soo saartay la xiriira in madaxda maamul goboleedyada aysan ka tegi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ilaa go'aan rasmi ah laga gaarayo arrimaha doorashooyinka oo heshiis la isku raacayo dhinacyaduna ay wada gaarayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay shirka waxa uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi aan ka qayb gelin madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha Puntland. arrintan ayaa hadda waxay u muuqataa in cadaadis lagu saarayo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland, in ay ka qayb galaan shirka oo shuruudahana aysan ku xirin, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira shirka looga wada qayb galo. Qorshahan dowladda Mareykanka ay waddo ayaa waxaan la ogeyn haddii dhinacyadu ay kasoo horjeestaan tallaabada xigta ee u qorshaysan in dowladda Mareykanka ay ka qaado madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay ka dhameyn waayaan in heshiiskaas ay wada gaaraan dadaalada uu wada ergega qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee la xiriira sidii dalka Soomaaliya doorasho uga dhici lahayd ayaa waxaa weli ay ka socdaan xarunta xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana saacadihii lasoo dhaafay soconaya dadaalo kala duwan oo la doonayo in dhinacyada looga dhaadhiciyo in ay ka qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Visioni.